Somaliland ayaa adeegsatay diyaaradaha daroonka markii ugu horeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka oo hawlgal ku jiray sida oo kale iska difaacayay huwanta muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku soo durdureysay ayaa laga duubay muuqaallo sir ah kuwaasi oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyay. Sida oo kale habeenadii ugu dambeysayna waxaa lagu arkayay magaalada Laascaanood diyaaradaha daroonka ah ee gaashaaman kuwaasi oo dul heehaabaya. Tanina waxay ku cadaynaysaa Somaliland inay haysato qaybo kala duwan oo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Dhinaca kale garaadada iyo ciidamadii huwanta ahaa ayaa taladu burka kaga jirtaa oo qorshahoodii isbedelay. Warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadan. ciidamada qaranka jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fariisimada kala duwan ee gobolka Sool ayaa 18-kii bishan taariikh cusub ka dhigay halka. Waxaana taageerayay diyaaradaha daroonka ah ee ay Somaliland haysato kuwaasi oo loo adeegsanayay maalinta dhaweyd kuwa muuqaalada qaada. Ujeedka laga lahaa ayaana waxa ay ahayd in beesha caalamka loo caddeeyo waxa ka socda gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. waxaana ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Somaliland ku beeninayeen muuqaallo baraha bulshada qabsaday oo dadka dhagabarjeeyey iyo beesha caalamka oo ay Somaliland fariin cad u diraysay inay ciidamada huwanta ah ee garaadadu ay hoggaaminayaan ku dhuumaalaysanayaan goobaha dadweynaha, iyagoo hadhowna muuqaallo ka soo duubaya marka halkaasi ay iskaga hor yimaadaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale muuqaalladan taliska guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland uu soo bandhigay ayaa waxa ay caddaynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in aanay ku sugnayn dad rayid ah oo waqtigan xaadirka ah gabood fallo ciidan loo geysan karaa, hase yeeshee ay cidda joogtaa tahay ciidan soo duulaya oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland uu difaac kaga jiro. ilo wareedyada warbaahinta xuquuqaal ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in si toos ah loogu diray midowga Afrika iyo beesha caalamka muuqaallada tani oo caddayn buuxda muujinaya. waxaana laga dhex arkayay muuqaalladaasi baabuurta oo cararaysa iyo iyagoo ku gabanaya masaajidada iyo goobaha dadweynaha. ciidamada ay garaadadu hoggaaminayaan ayaa qorshahoodii isbedelay kadib 18-kii bisha oo ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland kala kulmeen tallaabooyin aanay mahadin. qorshahan ay kaga hor yimaadeen 18-kii bisha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid laga soo shaqaynayay in ka badan 2 toddobaad. hase ahaatee 3 saacadood ee ugu horreysayba ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa soo afjaray. waxaana uu ahaa kani isku daygii kama dambaysta ahaa ee ay ku tijaabinayeen awoodda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Somaliland iyo fariisinka weyn ee goojacadda inay qabsan karaan. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.